kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin bay ikhtiyaartaa wada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaadda wararka waxaana daawadayaal ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin diyaarad siday wafdi ballaaran oo kasoo kacitimay magaalada addis ababa uu horboodayay ra-iisul wasaare ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ethoobiya dhamo ka mukan ayay maanta dowladda soomaaliya ka celisay hawada soomaaliya xilli uu ku socdayaan idhaahde magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka soomaaliland arrintan ayaana cirka isku sii shareertay sidoo kale diyaarad rakaab siday waa shacab soomaaliyeed oo ethoobiyan airways ay ahwada laga celiyay kadibna ku baryootantay in laftigeeda ay wado shacab soomaaliya taasoo ugu dambeyn loo ogolaaday inay kasoo degto magaalada muqdisho laftinaga oo weli sixirkii ummadda soomaaliyeed ku dhex wada ayaa waxa uu ka degay magaalada baydhabo ee caasimadda waa maamul goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya waxaana sidoo kale ku sii qulqulaya dalka soomaaliya ciidamadii ugu faraha badnaa ethoobiyaanka madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele oo war cusub ka soo saaray xaaladda qallafsan ee u dhacaysa dalka soomaaliya iyo weliba gumaysiga ethoobiya waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku maqli doontaan madaxweynaha dalka uganda ayaa laftigiisa ka hadlay haddii uu ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya ka baaqdo imaatinka urur goboleedkaygaad ee 18 bishan ka qabsoomi doona magaalada kambale ee caasimada dalkaasi uganda qodobo kale oo ku saabsan dalka turkiga iyo weliba xaaladan oo sii cuslaanaysa ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeenna ku qaada dhigi doona barnaamijka waxaa alaabay la falanqeeya saaxiibka doctor shido inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba geeska afrika gaar ahaan xaaladda ka aloowsan labada dal waa soomaaliya iyo weliba ethoobiya doctor shido soo dhowow marka hore stuudiyaha kusoo dhowow waan dhowahay saaxiib aynu ku bilowno diyaaradan ethoobian airways oo waday baa layidhi wafdi ballaaran oo uu horkacahayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda waa ninkii dhamo ka makanaha ayaa lagu celiyay shacabka soomaaliyeed aad bay usoo dhaweeyeen tallaabada ay dowladda soomaaliya qaaday marka maxaa ka dambeeyo ethoobiya ay tallaabaha qaaday qaabkii wuxu dhaceen aad iyo aad baad u mahadsantaa koronel farogodow maanta waxaa dhacay arrin guul weyn u ah ummadda soomaaliyeed oo dowladda soomaaliya ay ka qaaday wufuud aad u tiro badan oo ku qulqulaysay magaalada aan dhahay hargeysa ee caasimadda maamulka somalilan oo la rabay in gebi ahaanba lagu dhammaystiro wixii heshiis ku sheegaha ee addisaba ay ku galeen muuse biix cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya aroornimadii hore ee saaka magaalada addisaba waxaa kasoo duulay diyaarado aad u tiro badan oo kuwa milatari iyo kuwo rakaab saraakiisha ugu sarreysa dowladda ethoobiya ay saaran yihiin oo uu hogaaminaya dhamaka mukane ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ethoobiya ayaa kasoo kicitimay magaalada addis ababa aroortii hore diyaarado jawi hoose ku socdo ee helikoptara oo milatari waday saraakiil ciidan ayaa si hoose waxay uga degeen magaalada hargeysa iyadoo dowladda soomaaliya ay isha ku haysay xogta waxaa soo kordhay inay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare abiina uu ku xigo diyaaraduhu ay si maaratay talantaalis isu daba socdeen dowladda soomaaliya tallaabo culus ayay qaaday oo rikoord galay taariikh weynna gashay oo dowladda ethoobiya gebi ahaanba aad moodiyay inay si weyn maanta uu jab aad u culus uu ku dhacay ayay dowladda soomaaliya qaaday dowladda soomaaliya raadaarka qaranka ayaa markiiba hawada ka qabtay diyaaraddaasi iyadoo digniin culus loo diray darawalkii ama ninkii duuliyihii diyaaraddaasi waday laguna wargeliyey diyaaraddaasi inayna degi karin hadday isku dayda inay degtana inay dowladda soomaaliya ay tallaabo ka qaadi doonto aynana mahdin doonin ethoobiya waxaan ogsoonahay soomaaliya iyo ethoobiya inay colaadoodu ay marba maalinba maalinka ka dambeysa ay dhowr tallaabo ay sii boodayso oo maaragtay cirka ay isku sii shareerso xaaladduna ay sii adkaanayso dowladda ethoobiya oo horeyba ugu tallaabsatay tallaabo sharci darro ah oo in dhala-aara oo adduunka dhan uu ka yaabay ummadda soomaaliyeedna ay si weyn ay xaaladdu meesha ay maraysa ay la soconaya ethoobiya tallaabooyinkeeda ay qaadaysa oo markii hore waddo sharci darro ah wax ku saxiixatay ayaa haddana waxay isku dayeysaa si sharci darro ah inay waxeeda ku muquunsato oo ay ku hirgeliso dowladda ethoobiya il adag meesha ay ka gaadhay waxay rabtaa in ay hargeysa tagto xaflada ku qabsato ay ku xalaashato dhulkii waqooyiga soomaaliya ay dhahda yaa wax naga qaban kara waaka aan ku damaashaadayno iyadoo meeshii ama ay doodo kale la iman lahayd ama howlo kale oo hoose oo maaratay ciidamada isticmaala ay isticmaalaysaa hawadii iyo dhulkii iyo madaxdii ugu sarreysay dalka ethoobiya ayaa raba dhulka soomaaliyeed qeybo ka mid a inay damaashaadtagaan iyagoo inay qaateen muuqaalkaa soo duubaya oo dhulkaasi ay qaateen marka saaka tallaabada ay dowladda soomaaliya qaaday waxay hordhac u tahay dagaalka labada dal ayay hordhac u tahay waa ethoobiya iyo soomaaliya
ووايد وده ميسبة لسهدالني حدين ما انت هودا اللقاء عليي وفتيقو قبلانا اوريز الوزارة كحقين وسارين يهي أبي أحمد محمد مال المسوق اللي كره هو الصومالي صورة قلما أنا مش شايفين إنه رومال كتير دونه ودول كأنتين مران وهل مليون كدواء وأسكر أه إسهر مريان وجديد ملتير أو نوع والبل عري اللي هو أصل أسكر سعره إلا جل يورو مايو سدولان أهان هذا حتى أمضى لغز جدو خلق الجلنس إن لو جل يورو مايو لكن لانك ديار دهرت ما أنت وقف شنو واقع الجدار كسبها ما أنت إتوبي ويكوف شلون تي إتوبي ما أنت وحال لقى هذا الحياة والمقدوش أول داس قرمهش مقدوشة وأمر أي بحس ديار إتوبي هو ذا اللي جع عليه وسراكيل ما ذا حسارا أدي السبب دي بقول نقطي ترى أول كركاب بيزن تقول هذا خلق مسوي جاي عبسو درت أهل كاس يقول نقطي ده قال سومال ما أنت ريكورد ما أنت جول وين بيتوبي كنالس إيه هذه أن كوغود دارا دولة الصومال هو دولة قونسية هاي هو دا الصومالي أنا دولة يهرا سوء على سي إيه طلابوا ينك دولة حسن الشيخ محمود مبلغ كريلا يهي طلاب قادة وحويان يتوب يحقو إذا نهي يحقو ديارة دا أمي وضع تام ويانا وحب الصومالي هدا إيه كما كما سي وحسن وحد اللي سي بعيد سدو وين مجرتو إيه دولة حسن الشيخ مبلغ كريلا طلاب قاد قاد كمحان كودا تشوتشي ديارة إثوبيا إيرويس كلام نقشاتك محان كودا سفير كعي وحصل واسك سيمبل وي واجد مرة ما جرنا يسال كحج إذا مدر أمسهم ااا محاكونا هاي كوسوغن قر مدر مدوبي يمدوغا محاكونا أفريقيا يمدوغا يوروب وجود بي كديمن هلا إذا مدر هنلاقى بحيو إذا ما كرو أفريقيا هنلاقو سو بدل باس كودي أنت هاش دولة وسيمبل وحيكفضو ده كوبيو لعبيو لكن دولة دوم بالغة كرلات هلا بقعد ودمود أيدونا وما جرنا يوحي حيرنا يا ذلك قار وطيل هاين دولة الصومالية لا قيب كار دول كلا بحنا يو مركب حيابها وحلا بعيس سماها دولة دلفت جاي دلفت بيني تلابو يمكن يكوا كلو دير هذا بقى دبا مرك أرماه سيارته وأرماه وما جرنا يساي أن دولة كوبو قادين ينوي لكن دولة واحد كل يرجلين ينوي حوي وإتوبيا ما أنت إتوبيا كأود بدر مجرتو أم حارك عشان وفانا وقوي بالك قبستي تقريبا ما جرنا سب بذكر وتمانع أرمدي أو الأدي بعيدا ندقال ما يسا أبيها المجرد يسا جوده يسي إتوبيا إدل بابر برسونو جبنا يسا مرك ما أنت لفت نجا يو نك لو جم أبي أحمد أمبابا يا عيا عهاية دولة الصومالي إذا تشلع عمودين موتشين يسا هديس أتكيس دولة إتوبيا ويسك إلين كرتا شعب الصومالي إنه وقرب يستاي كرا وحن وجد بينا مدحوينا هالدلكا جيبوتي محوشه ان مدحوينها دلك جيبوتي اسماعيل عمر قال محد مودا انو تلابوين حوغن قاديو او كدن هدولده ايتوبيا او غبيهان با او كغه هرتغيو هشيسكي ادسو كدحاي هدابا حالديسو اي تاغنتاي ايتوبيا دن قلقليس عيري دولبا كدوليس اي ودو اياد مودا انو جيد غامن جيد دهر او فوليو عمر قال ددكو waxay ku xamaneen markii hore inuu heshiiska qayb ka yahay oo wax uu ka ogaa laakiin waxaad moodaa Umar Geelle inuu hadda ogaaday barnaamijkan inuu lid ku yahay Djibouti jiritaankeeda ayadoo badeed iyo bariyeeda uu khalkhal gali doono ayadoo dakadeedii ay soo xirmi doonaan ganacsiyadii uu gabi ahaanba uu meesha ka bixi doono Ethiopia ay cashuur dhimis dhanka ganacsiga ay sameyn doonto badaha hawlo badan inay halkaas ka soo socdaan Umar Geelle waa gudoomiyaha gobolka Igad وأكيد شركة دق دقها سكوية يعني كامبالا حالة اللوغة هادلو دولد إتوبيا واتي همين ميدا حالة هاد كاشان وضرورتي كوشيكتي إنون إننا هوش عايسي إن صورت قلعه إن مانت إتوبيا كسوق بقشو وزارة داريمان ديبادة وراغة قرطان أي كوشيكتي إننا وقت وهين مشغول دالك قديس زكجرة وهذا مشغول غلا ما دولا كروك زما اللي قد دولا مشغول كوين يكون مشغول سين مشغول حيدا قدها دالك كجرة أي نوس صورت قلعه إن بدأ شركة عايسي إنها كقيب قلعه oo dhacdooyin ka maanta dhacaya qayb ay ka mid tahay marka Umar Geelle waxa uu sheegay in aan isteen la suudul saaraan Afrika ama inay xeerasho iyo shuruuc ay u degan ay ixtiraamayso ama in lagu kala tagi doono oo wixil urugobaladkii muddo dheer soo shaqeynayay iyo afrikaanka heshiiska ay galeen inay tala gudag ay ka dhaxayso in Ethiopia ay ku ciyaartay Ethiopia in ay ku ciyaartay oo la is ixtiraaminin la isma qaleynin qolow baawada di xiniyada inay foolayso marka afrikoy in la kala tago oo qolow ba xuduudkeeda intay xirtay awooda ciidankada ay la soo baxdo iyo in la ismaqlo laba qolo markay is qabsadaan in aan odayaashi loo noqono inaga aan noqono wargabalkii wixii loo aasaasay waxa saaxad Ethiopia wixii dhameey burisi marka Umar Geelle wuxuu na leeyahay talaabooyin waxaan qaadi afriko ama ay isku maqli doonto oo wadankii khaldan shuruuc waxaan keenayna talaabo laga qaado wada jir ah dalkaasi haduu shuruucda afrika ka laabto waa in afrika dhan ay ku dusho si loo xasiliyo oo hawsha gacanta la iska qabto lakiin hadii sidan la isku fiirsado
فاش هلا عمر سيكع ويسيفه قانون مرك عمر قال له عليا جد جابني جد أربع حنو فلا يا أنا كت خلصه برنامج كي مصبيح يا أبي أحمد أحمري أيام كأذني يا بلي مالك استول هذا يا رجولات كي ميدو أفر كل هذا يا إيجاد بله هذا يا جامعة عبدها مريكن هيريور وحول بله هذا يا ولي يا دان أفر كنا هنا لسوق الجارو نمنا وحمق لين أورما يا كوسو بيرجيسك وحكم كوسو بيري أو مالك است واحد دمت وضعه أنا أوجوجيني صاحبتني ولا التني من نبا جرت يوحك على نيل حي أفريقيا أوجوجيني بيري يحير با يحير باجرة أنا أوجوجيني يا كوسو بيري بركة هولع علص بس عمر جيلان وحنا ما دجال كان قيب كويالن دونا قيب أيو كويالن دونا هبا يرات هبا بنات عمر جيل دجال كان وكو قسمية حد يتوه برنامج يسوي وده عمر جيل وح أبضن تاعي إنه قد يجوز دجال كوسو بيرو وصومالي وسوق جرب يستأجو Soomaali konfurta iska tabartay yar iyo intan Djibouti qoreen anafta ahayn ilaa aan si wada jir aan dagaal ugu galka wada difaacno ayo badanta wakaas waan garanay ayada hadii aan kuba si socono shirkii urur goboleedka iigaad ee 18 bisha ka qabsoomaya waa bishan ee ka qabsoomaya magaalada Anelada Kampala asaga muxuu ka hadlay ninkii ahaa Yuri Musafiri Yuri Musafiri qudhuus uu hanjabay oo hanjabaad adag ee wasaaraha Itoobiya dalka awada u mariyay oo ku sheegay inuu ku ciyaarayo shuruucda Afrika u taala ama midow geeska Afrika u taala inuu ku ciyaarayo ayuu sheegay oo wiil yar oo yahay wixii uu yahay inuu oo sida daban gaaliba ku wax saas ku tilmaamay inuu yahay inuu u dhaqmayo biir ay u dhaqmayo biir marka wuxuu yiri haddii shuruucda ixtiraafi waayo ama ixtiraami waayo minnimada dalalka xorta ay birsay Soomaaliya haddii ixtiraami waayo oo nooc aan dhaqatay nooc u dhaqmay ninkani ma aha nooc duulaysan ma hada wada arta askar buduuliyay maalmaha shalay waxa tagay madax sirdoonka iyo fuud hoggaaminaya maanta laba heli kutoro ciidan tagay maanta wasaaribaha socday way iska qulqulayaan dal ay leeyihiin madmadeena ku socdaan kabi ahaanba shuruucdu way ka talaabsadeen marka waxaas oo dhan wax loo qadul qaadan kara ma aha biiri ambar anaga talaabo ka qaadayna biiri Itoobiya waa la gudoominayaa Itoobiya waxay u badan tahay in adduunka godon laga geliyo oo cuna qabatayn heer caalami ah la saaro oo la safri karin madaxa dalka Itoobiya ayna bixi karin xataa ra'iisul wasaaraha Itoobiya in laga mamnuuco shirarkii midowga Afrika iyo urgobaleedka igadi waxa dhan laga joojiyo oo aad sabab laga wareejiyo ayaa u baahan tahay inta Itoobiya shuruucda ku soo laabanayso sababta hadii urgobaleedka igadi laga mamnuuco in aad sabab oo laga joojiyo oo xaruntii la bedelo midowga Afrika la bedelo tii loo codeeyo la dhawr wax siman ma leh wax aan ka wada hadlaynaa ma jiro hadda doorashadii gudoomiyaha midowga Afrika soo dhaweeyd oo ayuu Itoobiya tartan ugu jirtaa Soomaali tartan tartamada ma dhacayeen wixii oo dhan hadii la joojiyo adaa burburiye la dhaho oo Itoobiya gaar ahaan warinteena kale aan heshiin la dhaho oo adduunka la dhil garayno Itoobiya khatar weyn ma galeysaa oo dhaqaale ayay galeysaa oo adduunka dhan laga mamnuuco ee khatar siyaasadeed mid siyaasadeed mid siyaasadeed galeysaa mid dhaqaale way gali kartaa sababtoo ah Djibouti waxay ka mid tahay dalalka ay ka mid tahay shuruucda qaadanaya hadda buu taagan ba ka mid tahay Djibouti waxay dhigi kartaa xuduudkeeda waa xiray Itoobiya wax aad kala soo dagaysaa dagadaas oo ganacsi Itoobiya la dhaxmar kara ma lay dhigi kartaa ma fahantay way joojin kartaa badi Soomaali barbari boosaas kale sidoo kale dawladda Soomaaliya ay talaab ka qaadi karto marka Itoobiya go'doon baa la gelin kara Suudaan waa taa idan wadaartay way go'doon sidoo Itoobiya ka hortimid marka Itoobiya qoladan oramadu maalin maalin ka dambeysa gud bay dar ku sireeyeen hadaan bay ku sireeyeen haday urur goboleedka igad iyo midowga Afrika haday si dhab ah uga rusheegan talaab ka qaadi Itoobiya anu waxaan aaminsanahay Itoobiya inay wada sax ku soo noqon karto wiilkan yarkay kibri wakaas dabadayaal barnaamijka sii sheer garay saaxiibadeena la wadaaga xubinteeni faaqadaada ayaynu wali bartanka kaga jiraa waxaa jira ninkii sixirka waday ee lagu magacaabi jiray lafti naga oo gaaray ama ka soo muuqday madaxtooyada koonfur galbeed ee Soomaaliya arintaas waxay kula muuqataa lafti naga horta waxyaabo qaadayo anuu waxaan arkaa inuu yahay nin guuleystay nin guuleystay oo wax talaabo ka qaadan waayay inuu yahay baan arkaa lafti naga waa ninka intuu Nairobi ka degay Hargeysa ka degay Hargeysa barnaamij sixirka ku soo dhameystay Muuse Biixe orday keenay Addisaba Muuse Biixe yaa keenay sixirkii la soo urjeeyay gacanta lagu salaamay ayaa Addisaba ka dejisay waa kii barnaamijka qalinka ku duugay ee badda wada leeyahay yiri maanta xagee ka degay Baydhab ayuu ka degay maanta lafta gareena waxa laga sugayaa aradkiilo inuu waba ordiba la shaka adaa arki doona wuxuu saxiix doonaa baraa wuxuu idinkid maxayad marko iyo saxiix doona qalinkana ku duugi doona ayadana sidaas oo kale ay Itoobiya ugu soo raaqi doonta wali Itoobiya ciidamada joogada oo wax ka hoos taag airportka ayaga haysta wax walba ayaga xukuma marka aanu dawladda Soomaaliya halba kula dadaalmaynaa dawladda Soomaaliya ninka talaabo ka qaado dawladda Soomaaliya ninka talaabo ka qaado ciidamada military Soomaaliya waxay joogan Baydhab ay joogan xarunta uu ku shiray iyo hoteelka uu degan yahay awood ay ku weeraraan meena wayn ma fahantay ninkaasi intay weeraraan oo hal guto loo diro ama 20 inuu askar loo diro
ماشي دق دق عن تكو صار يجان ما فهمتي دولت ديارة دق دق هاو ترتو حرد عيدك من ترك زملاء لجزر وفي نكاس من ترك توبيا شروع بودن كجوان وعيد ما أتمس وحن في لايكو بيدو جوين أمازونيين أمسون كم أحد جد بكران دلك واحد واحد سار وينين لما كير كلا دق على من دولت زملاء هدي نكاس جعان تكو دكتو نكاس دق عن تكو دكتو وحياه بدن وكانت أيه بتبادي نيكو وح وضوا سحر وهولا عذك وليه من حتى لفت الجيران كان لفتيس هذي اللي هو بهذا وين دولته اتلاعبك غاد حق بيقول هذا لو واحد لو حجر قطب كده سوور كله وسكن كره جراها ان حركها بالبلد القرنك أي جرا وتلاعب اللي هو قاعد كره أما سرين تشرعه وحلو يا قانو أي اللي هو قاعد كره مرك لفت النجاة بعد أبو تري سحر كسيب جي وح أنسقنا ولفت الجيران وسبب كده جا أو وح ولا بقى لك كده وحس منا وحس مركا دي دولت سمال الوقت يا الله ربا شقال اي شقال اينا قبصت تيارتها وحاك مشغول لا قويا هكا قصان دا باش وكاس اي وانقراني اي كلي امد السومالي دا ما قويان هان نقوتو اما سحافي هان نقوتو اما اندرقرد هان نقوتو ادوال با umad Soomaaliyeed oo gudigaya dawladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay jilic fara badan ee lagu tuhmayay inay talaabo qaado aad iyo aad ma garanaysaa ay uga liidato dhankaas aad uga liidato maxaad is leedahay hadda inay dawladdu talaabo qaado is yar adkaysa ma laga yaabo horta dhacdadan maanta soo koraysa talaabooyin badan baa imanaya dawladda Soomaaliya way bilaabatay walaad way bilaabatay horta already way bilaabatay waxay dib marsadaan ma jirto dawladda Soomaaliya walaad way bilaabatay dawladda Soomaaliya هذا واحد يسكتها وكليه وحوله كان تعالى كجسود عارن قاعد سوا كجسود عا أم بيسوقيسه واحد كلاه ودمن وهذا يتوبي سومالي أكل عارن مجرو هدي مر وفتي يتوبي لجوجي يتوبي واحد قاعد وحوله سيد شرعه نقول جلنا شرعه أنا ما بعرف هذا ديار هذا مر راعي ركاب هو الجزء علاه ده ما بعرفه ما فهمتي تلا هذا القاعدة وحوله إني أود من الترى لو تقول له هي هلك حفلة ده لو قبضه هلك هذا حفلة ده لو قبضه وفود تجلس diyaarad ku tagaa loo ku tagaa horta way tagayaan dawladda Soomaaliya maanta waxa uu bilaabatay maadaama maanta ay wax isxilqaan ay isku dayday oo in balhawada ay diyaaradaas ka cilsa ay isku dayday taana ay ku guuleysatay waxa kale ku xiga waxa way lug haya sidii ciidan ku yeelay ama lug haya sidii ciidan ka dagaalama loo geyn la un baa bilaabatay Soomaaliya Itoobiya culadood way bilaabatay already way bilaabatay Itoobiya sharci ma cilnayo waxa ka xishoonaysa male waxa suugaadu ka reebay sharci ka amareba way Itoobiya gacan bay hada ku hakan kartaa gacan ayay ku hakan kartaa wata dawladda yareed ee 3 milyan ahay Eritrea Eritrea banaanka ka martay uma dhaqaaqi kartaa ma jirtaba dayada xog loo haystaa Itoobiya qayb ka mid ah xog looga haystaa marka hadda waxa la suugay waa talaabo military saacadaha soo socda waxyaabo badan ayaa bilaaban doona waxay u badan tahay Itoobiya dhaqan xubideeda in ay ciidankeeda gudaha Soomaaliya ku jira ee halka dagaalka fura oo Muqdisho ba aada maadaama bay dhawaan in laga cilin kismaayo iyo garweyn laga soo weerareen muqdisho la dagaalama inay dhahan ba laga yaaba ma fahantay dhaqanka Itoobiya waa dhaqan military dawladdu waa dawlad military waxa baan ba ka suurtagal ma fahantay inay maantadan amar intay bixiyaan ay lug haye iyo seel cabsadaan oo dhahan war garoon halka ka xaq ay diyaarad ku soo degan helicopter oo rakaabku ay soo raacan oo halka xaflad aan ku gabagabeyno ayay suurtagal waay oo hargeysiye barnaamijkeeda la iska xiraba ayay u badan tahay laakiin dagaalku waa bilowday waa hordhac guushan cidda ay raacdaan yarkeena xasan sheekh maxamuud asaga dalka masuulka asaga u dhaartay asaga yiri dalka ana difaaci sayir ana madax banaanis ilaal sayir min nimis ana ilaal ana umada soomaali u dhaartay wiiri xildhibaanada soomaaliya ayaa doortay oo qabiil kasta loo kala lugahay laga soo doortay iyaga seen aniga iyaga maras kabun iyaga asir ayaa doortay asaga ayaa raba sidii uu ku difaaci lahaa dalka soomaaliyeed umada soomaaliyeed waxay rabtaa madaxweynaha meesh u jeeyo mi aadaysa dagaalku wuu bilowday inaga Itoobiya ino bilaabatay bal aan aragno hawshu aad iyo aad bay culus tahay wakaas aad iyo aad buu mahadsan yahay dawadayaal ee madaxweynuhu inuu is adkeeyo ayaa laga rabaa laakiin asagaba maalintu wuxuu ku maamahayay nin baasho nin geel ka dhacay markuu dhacay buu nin kala arkay ninkii ordahay markaas wuxuu yiri buu wariyaa maxaad la ordayo markaas wuxuu geel baa laga dhacay suu ninka ka dhacay guntiga guntu xumadaada ayuu arkay buuri sidaad marad u gudaysan tahay xashan guntu jilic sanon macna lahayn ayuu guntaysanaa buuri madaxweynuhu sabab kuma maahay xasan sheekhna kuma tuumahayo aqla gaabni iyo sharqoolada Itoobiya inuu fahmi laayahay kuma tuumahayo laakiin xasan sheekh laba xaalo yaan ku tuumahayaa laba xaalo yaan ku tuumahayaa wax walba horta lacag buu dhaafsiisan wax walba lacag buu dhaafsiisan waxa kale oo ayadana ku tuumahaya wax la yiraahdo armay sida noqota oo xagaas geysi kuma xagaas
قوان كلية مقاط قوان كلية مقالن كره وحوي أربع سنة نقاط أربع وحاس ننسى هذا هو جابينا شجاع إنه يهيب على خبا أربع أربع هذه ماشوا كه وحاسن طو وادوات خريم سد هذا تاريخ حتى مرق دي بلاف في ريو رجع وحاس كلي وحنقضي ورجع وحوي إلى إلهي تطلع صارتي برت على شذي برت على شذي وي الله بدا حاره أي هرت حسن هاي سته حسن محلين هاي ومدى الصوم عليه دل لقى كان شري ما هاي دل لقى كان شري ما هاي دول دكان كصوم على أركيسو يا شبه محن كنا كجرتي أو يمد ما دكان مقشرة كجرتي أو صوم عليه إدر أي علطه كبلو من وقوي كفرت أبو يابا يابا وراء ويا رالايدي كبلو وقوي بساسي محن كنا بري كحج إلى أي قال كاي وحي دك وقفرها بنا هل كهاد دجا يا وحويان سيدي محن كنا هاي بحوي إلى لين شيرين محن كان قلبي ولا لين شيرين نقول بابا دل عادي وحوي كره لين شيرين العق بكره لين شيرين ما ضحوا دل العق هابا وين قلت شوف هذا النوع عاس رجع عن كه مال ولا كوا حسنا يا إيتوبيا ملص أو مدرسنا أو دلك إيتوبيا مركها مدرسنا يا أبال كفر وشوي وين قلت مرك بحال مغل جري برت هذا بيدح على كدوس بحال مغل جري سومالي ذن حتى يهرت واجا أي باش أنا جنوا تاجر الهين هرت أمين السوق جد بتين ما بجت هذا وعاد الاسماء هستين بعد الاسماء هستين إيه وحويان هرجي سبك بلاو سي لوكت أو قبنيس إيه لوكت نو نو سودي بهين يهرت أيدي باش كرومت أيه كرومت أيدي بكرومت واتر قاض عاقل كأمر كاد ورئيسته كوا بعض ما صاحبك له هذا هو بركة ورمة يكون هذا رمحك ورنا باش موسى وحوية سيدي نوسي ودي ولفت نجا يا أرمى برتك نوجلي أفر مليون بالقياس السومالان ركيني هين أبي أرمى حقوق شخصان ثمان إني جيا ثمان مليون ثمان مليون ثمان مليون إني جيا روح سوالي ولا بلانس روح سوالي بالأول هاي سواء قرت ما وين قرت قلنا أيجو ومواطنين وأنا قلنا الله رب إني إسكعليان منك أوضل إيو باش عيسى دجان هذا دجان يا سمرات يجا الله رب إني إسكعليان وربك وفر بدي يكون عدورة الله بس سلقة هو وين ماشى لقى سمينا إيو و ومجال هذا بورمي الله رب ضدك إن لقى قحي سير بورم ويكوديسي مجالك كله اللي يراه هذا بون أيضا واجرته مجال هذا بون سلقة قوي يرادار قوي إنه يقلب قوي بيرتاي إني جيسيتو يتوبي وهل كابي هذا زمان كا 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 عزيز نم والبابا ده إر يقول إيه بطبة إن قلب الجيال الله ربا سواح قرته ما قال بون ليه ده قرن ملاينا يبرت ما هنا تيجي نحب تيجي قرن مايو ملية واسق قط الله الله ما ده مقالو بيخبص اللي جد جوه إنك سويستان دتك وفر عبد الله كالو بير مركو حال الربا هذا كور بلبش كيري ورمر نكوت مركو تشرده قلوا فيسو نم بعد نن غير كأود آدلا يا بحال ربا حدك تصل كده كوجلي هذا عين عند هذا فرد يشيل يو واحد لو حيل كره يكون راعي لكن مركب بب كاسي هذا تيك لا ضد بمرسه وحوي عندنا كلورته هو دريم وكاتشوك سني مدة اللي بعد ولا ذكر قباني أنا ذكر قبان ولا ذكر قباني وين قلت لكن مركب دكتور هاد كذا كله هذا عين هذا صحته هذا صحته عين هذا وقوت من وقوت من ما هي فتاد يمالو بدي كسي دين هذا وحنا له دولة الصومالية ورئيسنا توصلين أو حدين شجنة أو واحد والأدوم كشرعية أدونك ما فيري بنك الدبلوماسية الدولة دون أي كود ده على سيلة الدبلوماسية بقى محيانا مح والدبلوماسية ده أضوء وضع يا ربعين أتقول تقول ليش أسكت دكتور نميهم حس الشيخ هي الدولة دي سه قلنا ندم جديد في الصومالية فرد ده العقد كعررتي وحالنا هي وردونك الدبلوماسية دي وضع إسكعيلية عبد الرحمن عبد الشكور بحسوقاتي وحسوقاتي وحلي ده هذو بنك الدبلوماسية ده بينه كان سمعنا إنه ولا جنب ما نقرنا واحد نوع عبد الرحمن شكور كخيالة يكوه اللي هي وحسوقاتي من جست يدولة دي من جست سياد بره سياد بره نرجعات بوها نحن نسيب بنا كده كتير بوها وحسك عليه تاريخ ده أنا قطعي ده وحنا ده أنا قوان فارن هي بمها بدي ها مركي وسياد بره الله إنه حارسته وسك علينا يعني من كاس جاجابت وسك علينا أبى الكفر وغش شوي وهم وكحوك بدنا ونكح عيدا بدنا وهي وكتيب بدنا عيدا كيسد وحوي عيدا كعنك بلورن شريبة ربع حد يقول فتان أتسبب وحلوت شري محن قد هاي بقول بقول كيلومتر بالوي يا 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 لو جاري نكي من جستها اسمه دي بين السوق الدجال ما يا أفرس السوق الدجال ما يا كارم ردا ولي بنتو يبت عيدا كيس ركيش دي رجلنا يا يو يو وروان أركاو ولا نجح حق بدن يه وحنا هذا يا ماشي اللي رادو ما كوبي وحنا هذا يا كولا اللي كرينا يقول هذا خروش كوتري كوفيد الميليتري وقبي يو ميسك وصار ميسك انتو صار يو تشيل بها دول كاركتي وهو سجودي ما كان باينه فيري ويروح على لوحه ماشي كو هي مجرته لكن ما حكوري الدفاع بكوري
وانجا عبد الحق شكورو انو كرامرديو كودا غالميي والله صوتها سنتر مركز دوله المجالات المقدشه فرديدو ياي يا جماعه لابانيس يا جماعه لابانيس ummada Soomaaliyeed ka dhigaysa dad aan waxba iska tiri karin dad ma garanaysay daaima afir ummada Soomaaliyeed daaima ka dhigahaya waxa sa ka dhigayaan waa villa Soomaali ya xay ummada ka xishoodan leh qoladan villa Soomaali madaxweynuhu jamhuuriyadda federaalka ugu weyn yahay waa ummada ka xishooda ummada Soomaaliyeed taariikhda qortay mid hore iyo mid dambaba ummada Soomaaliyeed waa kuwii sayidku markuu hoggaaminayay 20 sano dawladdi Ingiriiska in the world gumaysatay waa taariikhda markii ugu horeysay lagu weeraray ah ka diyaarad ugu weerar waxa gabayada artibu ka tiri umada Soomaaliyeed waa dad taatika badan way waa dad dagaalama waa dad birta calashadi way waa dad haliyeeyay geesiyaal ay ka soo baxaan way dad xabashada u faneysta xabashada u faneysta ma garanaysaa kunki wiil ba sadon wiil oo la ku filay yu Xasan Sheekh maxaa sameeyna kol baalkii la hadal bar war adeero dadka yaa xasaro adeero dadka waxa weeyaan dhigan ha ku karinin sokortana ha ku karin Xasan Sheekhu adeero is adke aqli xuma kuma haysee waxba ku qarin ma hayo fulaynimada kaliya ku maraysa baal fulaynimo la yiraahdo yaa kaliya ku maraysa heerka aad ka dhalatay iyo koonfurta Soomaaliyana fulaynimada ma baqabaan waa kuwi Muqdisho kula dagaalamay aydiid ba ma garanaysaa Iran jaliska iyo Mareykanka kula dagaalamay Muqdisho laakiin hadee waxa weeyaan fulaynimadu shakhsi ku taaban karta adigu shakhsi ay ku taaban karta adigu magarsa heer geesiyaal halgamayaal ka dhintay ku taaban karta dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda xaaladda lagu yaqaano waa wax walba oo dalka Soomaaliya soo hujumin iska ciliyaan general maxaadi da Allahu naxariiste kun 1996 buu dhintay markii uu dhintay ee saa uu dhintay iyadoo gurta iyadoo gurxun iyo waxa ka gudubtay dalka Soomaaliya intii ka horeeyso idil malas iyo dawladda soo gacabsoonaya xabashi dagaalkii maxan ku dhalay 2006 markii ay galeen maxan ku dhahay dalka Soomaaliya Itoobiyaanka taariikhdi loo dhigay waa ogeyd markaas waxa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu abiye wiilkan yar kibri af gududan inuu bariyo hadaba bariya lagu deeyay bariya lagu deeyay bariya lagu ma deeyay marka aniga waxaan leeyahay qolada dam jadeed ee macallimiinta waa macallimiin bay ahaayeen markii horeba siyaasad ma ina baranin siyaasad ma ina baranin macallimiin bay ahaayeen Xasan ba macallin soo aha waxa uu ma garanaysaa kuwan wada wasiir la soo aha macallimiin fiican baa jiray macallimiin ku xad gudbin maya Aljeeriya macallinka hadda ma garanaysaa ninkaas macallin buu aha laakiin macallin fulay ha jiray macallin fulay ha jiray shakhsi gaar ah macallin ka dhigan meel maya macallin fulay ha jiray walaale macallin fulay ha jiray laakiin waxa weeyaan siyaas fulan wajra uu hada wariga ma maqashay warbaan ku sheegay wariga ma maqashay baruur ba baruuriyo badan qurmisa macallimiinta Idil Xasan Sheekh ba ku ciyaaray waxa ku ciyaaray Faarax ee Sheekh Cabdiqaadir ba ku ciyaaray waxa ku ciyaaray midkan safiirka ee dalka Qatar hadda loo magacaabay ee loo yiraahdo Doodusha ku ciyaaray oo Jaacun Jifriqi wuxuu ka ahaa macallin soo waxa gartay ma ee waa kan deema garanta wasiirka amniga ahaan jiray bal adigu odawaa ba kamida bal fiqi ba kamida fiqi ba ugu roomba hatta fiqi qasmaarta yaa ugu roonja afriqay ka soo baxay dalka suudaan waxo idil xabad baan u qana wada macallimiin way macallimiinti fashilmay ee fulinimadu kaliya u joogtay yaa horta qabsatay Soomaali qabsatay yaa Soomaali qabsatay group wax ay garanayaan oo lacag urursi ahayn walaahi ma jirto wiil yar hadda Soomaalidu waxaan arkayaa ku haya hadda waa runtii ninkaas shakhsiyan baan u qaanaa Dr. Doodushe asaasi shakhsiyan aan u qaanaa ninkaas ma garanayo wasiirka amniga ahaa si shakhsiyan baan soo qaanaa ninkaas ninka lagu magacaabo wasiir Doodushe hadda magaciisiga wiilkaas Soomaaliyeed intuu soo qortay boardka yiri dalka Qatar baan joogaa laba bari baan intaas yaan iyo waxaan u taaganay 14 km baan u soo lugayay safaaradda Soomaaliya wali wiilka Soomaaliyeed wasiirku maxaan jiraa safiirku wala kulmi laayay haduu wiilka Soomaaliyeed muqaal buu iska soo duubay safaaradu hortaagan yahay uu leeyahay ilama kulmin waa suuragal wiilka been kama sheegay wajigiisana way ku qoraydba yaa xay dadka dalka Soomaaliya maanta hormuudka u ah waxa weeyaan waa dad xorti weey wallahi waa dad xorti fiiri hada waa dad xorti waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa maxaan ku dhahay waa odawaa waa ka magaranaysay waa Doodushe waa Xasan Sheekh waa ku maxaan ku dhahay kuwan kale waa Xamse ba sabab ugu roona hada loo hanjabaya waa laftiis waa macallin Simad Bukaaha dadkan adeero waxaan leeyahay weyna dhageystaane adeero labada aqal ee aqalka sare ee magciisa war dadka Soomaaliya ay haba hadlina billaah aleekum dadka Soomaalimaya macallin dad ah xidada ana waxaan diidanahay dadka Soomaaliyeed ba hadlayaan inay hadda abiye baryaan ba u taagan wallahi xogta soo baxaysa abiye inay baryaan oo dhahan abiye ma garanaysay billaah aleek laga qalay ya soo baxaysa waan garanay
سيهان تيدا أمد الصومالي اللورد عكلي يقرن يا وحالا يفلن دا أمد كعشودا ورقلادان فيلا الصومالي يفر دا أمد كعشودا وعسك عليا وحالا أمد كعشودا وشين قبيل وعسك عليا ها وروحا مدح معها يا أخي معلمين تيبا يدوليين وحاوية أمد الصوماليات بيدوليين وحيدولي أمد الصومالي ودد وده جيسي أوي وحاوية أن دادك عشوضة مدحوينه ويرزول جاره ويددك إن المعاقر وزير له ورادر دادك عشوضة عما دادك وحاوية أمد الصومالي الدفاع عما دادك مقررس هور دافع دادك الصومالي ديكا إيا محاقر دا سكورتا عقوك عينيني بحاشا موحا هقامين أي ماتوا أرمو أرمان وحويان دات ريمي أو الصومالي أو أيغو شانكونا تيسوه وارن با تومن ويلو بعيو اسكا عيلين شري مركا حاسا شاكو مادا داتك هاللو هاولو قاباني لعاك هادي أي واحتاري سانا واد قرصتي بلا عليك واد قرصتي فزع عيدنك داتك اسكا داتك محويان عيدنك فزع حسنا diyaarada ciidanka fasax ma aha diyaarada chochi oo safiirka ayri oo maxaa guud amniga afrika gudbi oo turkiga daacad iyo dawladda eritrea u yeen waxan aad fudada aad kula jirta gacmaha kula jirto billa cala kala soo bax hadii kala ummada intaas casishid ummada ka hor dhaqaaq ayuu hees difaaceen maxaad ku soo gabagabeen leh ma barnaamij si shargareey ayaan lahay nimankan aad macallimiintu bixsanay waxaan filayaa waa la soo kala bixi doonaa wax kasta oo meesha ka sheegno wixii jiraba akaar iman doonaa comment tigana ma soo qoraa ama gool buu sheegay wadanka uu qabsan macallimiinta markaas ay fashil mayaanoon dhabti la gaaraya hadii kale waxay noqon doonaan macallimiinta waan sameen oo ay qaataan wax aan sheegayno wadanka difaaco macallimiinta geesiyada aan soo qorano ay noqon doontaan walaale uma muuqatee kuwan inay magaras hadal difaac uma muuqatee waxa weey ilaahay umada Soomaaliyeed leedahay kuma hawso bixi dawad iyo barnaamijka si shar garee saaxiibadeena la wadaaga commentiginuna waa muhiim commentiginuna waa muhiim waxa weeyaan nimba laga sheegay dhariga maxaa karka keenay inaan magaranaysay aan qoladan aan karbaashno waxaan naga keenay hab dhaqankooda naga keenay marka qof walbana fikirkiisa waa xor meesha ku soo qoran